الله أن حريسته هل كان أنتاجنا هاي وح دقيقة كهر لوجود لي دكتور بورنا أو كم ذا نقاطير تسوماليين كهول جلي مجال العاصمة ده مقدشو لباتن كي سنة وجود بس دكتور كوح أو كسرنا مجال ده مقدشو لنا عنا أجمع وصبحن وحنا كم ذا نقاطير تفرق كترس كأه كتقصصي لنك مقارك يصدوك للدوين توده دكتور الله أن حريسته دقيقة كهر أيها هل كان لوجود لي dad kan aad u jeedaan waxa ay muujinayaan shucuurta iyo sidoo kale sida ay ugu xun yihiin dilka diktoorka allah u naxariistay goor dhow gurigan ayaa laga soo bixin doonaa meedka diktoorka si loogu qaado isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho sida ay noo sheegeen ehelada qaar kood oo aan la hadalnay ilaa hadda lama oga cid sida rasmiga ah u dhisha diktoorka balse waxa la sheegay in kooxaha hubaysan isagu gurigiisa hor fadhiya إن halkan ay ku dileen wararkan iyo wixii ku soo kordhana dib ayad kala socon doontaan Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet